marka la ismaqlan wadaagsan qeyrta hawada hanagala xariiday warkii oo fidsan waxaan xilliga idii waramay anigoo ah Cabdiaxiis okay aan ku bilaabay dhimasho iyo daawac ayaa ka dhashay qarax miino oo maanta lala eegtay xildhibaano hore iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa meel aan sidaasi ugu fogeyn degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala eegtay baabuur ay la socdeen siyaasiyiinta kale ah Xuseen Caraale iyo Muxuddiin Xasan Afrax horena ugu soo mid noqday baarlamaanadii Soomaaliya dhaawacyo ayaa soo gaaray askar la socotay dhimashana waa ay jirtaa Maxamed Ciise Kona ayaa faahfaahinta warka inoo haya qarax lala eegtay gaari ay saarnaayeen gudoomiyaha golaha horumarinta danaha mudulood Muxuddiin Xasan Afrax iyo xildhibaan hore Xuseen Caraale ayaa ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxan saddex ka mid ahayd ilaalada la socotay gudoomiye Muxuddiin Xasan Afrax ayaa qaraxu dilay halka dhaawacyada saddex ruux mid ka mid ah loo gudbiyay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho agaasimo ku-xigeenka isbitaalka Ummah Axmed Xasan Maxamed Balaag ayaa ka warbixiyay dhaawacyadii la soo gaarsiiyay isbitaalka ee dhibaatadu ka soo gaartay qaraxaasi maanta taariikhda 23-ka saacadda markii ahayd adiga 9-kii barkii ayaa waxaan loo keenay dhaawac ka kooban markii uu dhistay wuxuu ahaa dhaawac saddex qof iyo meed saddex qof marka alxamdulilaah anigoo la dhaawacii wala tacaalay xaaladda hadda way degan tahay laba ka mid ah dhaawaca aad u cusla marka refer Digfeer isbitaalka weyn ee Erdogan uu ku fargareeyay saddexda meedkana ayay hadda la diyaarinayaan in dadkiisa ay qaataan midna waa noo jiifa xaaladdu way degan tahay alxamdulillaah culays ma jiro inta samayn ka dhacday bal ka waran gudoomiye Muxuddiin Xasan Afrax runtii anay gudoomiye ma arkin gudoomiye soo caafimaad qabo isbitaalka dhex taagan yahay bukaanaduna uu caawinayay laakiin qofka dhaawaca ahaa wuxuu ahaa X xildhibaan hore sidii loo sheegay xildhibaan Caraale asiin xaaladiis aad u fiicnayd alxamdulillah laakiin hadda waxaa loo refer gareeyey Erdogan hospital marka xaaladda guud hadda inta dhaawaca ka war hal wiil dhaawaca jira xaaladiisana stable waaye lugtu la kutubay yahay dhaawac lugtu aa jira marka hadda isbitaal ku jiifa insha allah gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan oo halka qaraxu ka dhacay kula hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay bulshada ku nool degmada uu gudoomiyaha ka yahay inay ku dadaalaan ka shaqeynta amniga dabcan dayactir u baahan yahay laamiga u jeeda gidaarkan dirbiga jaban ayaa hadda ku taakeen oo u jeedaa oo hadda waa dareemi kartiin meeshaas oo jaban dabcan waxay u baahan tahay waa khiyaano ay sameynayaan laakiin khiyaanooyinka hadii la fahmana shacabka degmada deganna waxaan leeyahay war indhihiina fura oo hala dul istaago waxaa mas-uuliyiin leeyihiin gudoomiye laamiyadii leeyihiin cid walba waxay ka saaran tahay mas-uuliyad laamiga iyo dhinaciisa iyo gurigiisa hortiisa wasaqda iyo bacda taalla waxaan leenayaa lagu gambanin cid walbana mas-uuliyadda ha qaadato ilaa yar ilaa weyn insha allah taala wax xisaabtami doona hadii la yiraahdo dad noocay wax ku gaareen waxay wax ku gaareen rag mas-uuliyiin ah iyo staffkoodii marka ilaahay caafiyaan leenahay dhaawaca inta dhimatan allah uu naxariisto insha allah taala qaraxan ayaa noqonaya kii labaad uu ka badbaado Muxuddiin Xasan Afrax Maxamed Ciise Kona Universal TV Muqdisho Soomaaliya ayaa saxiday dalbashada talaalka COVID-19 iyadoona lagu bilaabi doono talaalkaasi shaqaalaha caafimaadka xaaladii ugu dambeeyay ee xanuunka coronavirus-ka ee Soomaaliya waxa warbixintan gaarka ay noogu diyaariyay wariyaheena Maxamed Cabdinaasir ayaa leh bilowgii bishan ee sanadkan 2023 bukaan oo soo ritay cudurka COVID-19 ayaa la jiifiyay isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho halkaas oo horey dawladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay in lagu baxnaaniyo dadka qaba cudurka coronavirus 13 bukaan ee la jiifiyay isbitaalka waxa iyagu caafimaad qaba ka baxay 10 bukaan halka 3 kalena ay ku jiraan xaaladda gargaarka degdega ah sida uu noo sheegay Dr. Cabdirsaaq Yuusuf Axmed oo hagaasimaha guud ee isbitaal Martini bishan January in aan ay jirto xaalad u dhigmata markii uu bilaabanayay xanuun coronavirus oo kale laakiin numberka isbitaalka imaanaya runtii uu yaryahay waxaa kaloo muhiim ah inaan idin la wadaago isbitaalada gaarka loo leeyahay
waxay aad ula tacaalaan oo u dabiibaan dadka xanuun coronavirus qaba. Halkan waa goobta loogu talagalay in sida gaarka ah loogu daryeelo dadka uu soo rartay cudurka COVID-19, gaar ahaan dadka xaaladda degdega ku jira sida oksijiinka dadka u baahan. Dhaqaatiir kala duwan ayaa halkan ku sugan oo baxnaanin iyo gargaar u sameynaya dadka bukaanada ah ee uu soo ridanayo COVID-19 ee lasoo gaarsiinayo isbitaalka Martini. Walaalkay oo bukaan ahaan keenay waxaa laga hayaa feeraha sambabyada hoos inta dhinacan dhan laga hayaa. Alxamdulilah, shukrilillah. Xanuunkiisii waa arta feerahan naqaskaa ku dhagaayo waa qufaxa. Isbitaalka daryeelaan ka helnay waa wanaagsan, dhakhaatiirteena fiican wayna soo dhaweysay, si fiicanaan waa la soo dhaweeyey, jiifaana la siiyey. Alxamdulilah, shukrilillah. Cunno aan cunno, bukaanka dadkii la jooga cunno nala siiyey mishaariyo. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed ayaa sheegay in isbitaalka ay soo gaarayaan marba marka ka dambeysa dadka iska baaraya cudurka, taasina waxay wax badan ka hortagi kartaa in ay bulshada isku gudbiyaan cudurka. Dad badanaa imaaday oo baarid isku sameeyey baaritaanka coronavirus, isbitaalku waa free, daawadu waa free, adeegiisa loo sameeyey dadka dhan, ama corona ha ahaado ama corona waxaan ahayn ha ahaado, dadku waa lacag la'aan. Marka dad badanaa ka faa'iidaystay, nambarka laga helay aad u yaryahay. Laakiin waxaan aad u dhiirigelinaynaa wacyiga dadka inuu kordho. Hirgabka baahsan ee magaalada ka jira, dadka haddii stagekooda isgaran waayo, waxaan kula talinaynaa inay imaadaan goobaha lagu baaro. Wadamo dhowr ayaa hadda bilaabay in dadkooda ay qaataan tallaalka cudurka coronavirus. Haddaba Soomaaliya rajayn teleg ayay ka qabtaa inuu soo gaaro tallaalkaasi. Wasaaradda dadaal ay ugu jirtaa wayna saxiixday dalbashada tallaalkaas. Waxaan rajaynayaa in la helo tallaalkaas, laguna bilaabo shaqaalaha caafimaadka lagu talaalo maadaama ay yihiin frontlineska, kadib dadka waayeelka ee nugul maxaa layiraahdaa ay dadku haboon aydan tallaalkaas uu jiraa. Tallaal ku haboon insha allahu tacaala oo kan ugu effectivesan inuuna soo gaaraa rajaynaya. Hay-adaha deeqda bixiya ee tallaalka iyo waxaa naga caawiya sida Gavi, maxaa lahaa UNICEF iyo deeq bixiyaasha kale intaba waxay nagala shaqaynayaan si uu tallaalka Soomaaliya kusoo gaari laha. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho. Maasalad ayaan leh, haatanna magaalada Galkacyo. Saraakiisha booliiska Puntland iyo maamulka gobolka mudug ee dhinaca Puntland ayaa waxa ay ka hadleen qarax dhimasho iyo dhaawac geystay oo xalay ka dhacay magaalada Galkacyo ee gobolka mudug. Shuuke Aadan Guray ayaa warkaa inoo soo diray. taliyaha qaybta booliiska gobolka mudug Muumin Cabdi Shire iyo gudoomiyaha gobolka mudug Cabdiladiif Muuse Nuur oo isbitaalka GMC dhagacadda ku booqday dhaawacyada dadkii wax ku noqday qarixii xalay fiidkii lala eegtay gaari ciidan oo maraya bartamaha Galkacyo ayaa warbaahinta la wadaagay sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha uu geystay qaraxu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bishii koowaad, waxaan rabnaa inaan ka warbixino dhacdadii xalay 6:15 ka dhacday magaalada Galkacyo oo ku saabsaneyd qaraxa. Qaraxu wuxuu ka dhacay iskuulka Cumar Samantar, darbigiisu meeshu ka bilowdo markii laga yimaado dhinaca koonfureed halkaasoo la dhigay qarax wadada dhinaceeda, kadibna waxaa halkaas marayay gaari ay saarayeen ciidanka roondada ee magaalada ka shaqeeya. markuu la sinaana qof baxsaday si aan malaynayno baa wuxuu u taabtay rumuud. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare inta la filayay ka yar markii loo eego qaraxa weynaantiisa. Khasaaraha qaraxa ka dhashay waxa weeye hal qof, laba qof oo midna uu yahay shacab midna yahay askarti ayaa ku dhimatay, 8 ruux oo isugu jira askar iyo dadka shacabkaana waa dhaawac fudud. Waxaan ballan qaadanaa inaan ka jawaabno dadkii falkaa geystay aanu soo qabanno sidii hore. Kuwii hore aanu soo qabanayna aanu soo qaban doono. Waxaan mar labaad uga digaynaa in aysan Galkacyo moodin sidii hore ay wax u samayn jireen, inaysan u samayn doonin wixii u suurtageli jireen inaysan u suurtageli doonin. Waanu ka daba tegi doonaa hawshaas, dadweynuhuna sidaa ku kalsoonaadaan. Waxa kaloo iyana aanu ka warbixinaynaa shalay
متقنا أفرتي كلامنما وحي عيدن كبوليس كوكا أنت كودي غيان قراعيو سيقوش لكوة ديارسان هي كوة هدل الربئين لدياريو ومدى لغودبو وحن سيدو كلا دبتشوغنا عدي إكتاي قراعاس ميشاس كوكا يديسي إن شاء الله تعالى يغنى كعانتا كسو ديكي دونا كورا أول بانهوري وحيني كلو لكيساس كاس أنا الله هون حريشتو لبدي روحو كو غيريوتي انت داو عان الله عافيو وحنا رجينينا انت داو عيني كاكا عيان حالدو هود وفي عينهين ادي اد بيوفي عين حالدو وانا لداوي بدن كودي رجان بدن ما كغمنا يعني كلغود كاكا عيان في عنان ايان الهي وحنا ورحة الهي عافيو ساقا عافماتك اسكاله هنتي قرحان وحدا ان اد اوين او اد لو بمبونيو معها وشهورين وحي سميان وحن أرقى قحي سداهي وشوقنا ميلاه وكدونا إن سميان وحن شهورين سميان وصوق بنينا واهين ربوت كوضا إن قرح حيري ومغالا دو كتشرو وحن نقا قرصونا معهين تيم كهيانا وعقنا هاي تيم نقا قرصونا بيه معها سيدو كوه ورعنو صوق بنينا وصوق بنينا هدي الله إدمو شوكادن غوري تلفزيونكا يونيفرسال قالكعيو هوغانكا حزبiga كولميه ee Soomaaliland ayaa si rasmi ah u aqbalay musharaxnimada xildhibaan Yahya Abdullahi Amin Yahya Ararse warka waxa magaalada Hargeysa inagu soo diray wariyahayaga Abdirashid Abdulwahab Hussein hoggaanka xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye ayaa maanta si rasmi ah u aqbalay murashax xildhibaan Yahya Abdullahi Amin Yahya Ararse kaasi oo u tartami doona doorashooyinka golaha wakiilada Soomaaliland ee gobolka Maroodi Jeex doorashooyinka la filayo inay Soomaaliland ka qabsoomaan 12ka bisha shanaad ee sanadkan aan ku jirno 2022 munaasabadii koobneyd ee xisbiga talada Soomaaliland haye kulmiye uu ku aqbalayay musharaxnimada xildhibaan Yahya Ararse ayaa waxa ka soo qayb galay Salaadiin Cuqaal wax garad ganacsato siyaasiyiin iyo waliba dhalinyarada beesha uu ka soo jeedo xildhibaan Yahya Ararse beeshaasi oo degta gobolada Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeex ugu horeynba waxa halkaasi ka hadlay Cabdulqaadir Muhammad Guuleed iyo waliba Cuqaal iyo Salaadiin iyo wax garad ka beeshaasi oo isku wada raacay dhamaantoodba in beeshu ay isku raacday in xildhibaan Yahya Ararse uu u metelo beeshaasi golaha wakiilada Soomaaliland doorashooyinka soo socda markowaad waxaan u mahadnaqaynaa gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex xisbiga Cabdiraxmaan Jaama Hariye xubnaha golaha dhexe ka jooga xisbiga kulmiye cabsiya cabdillaahi iyo cabdixakiin cuqaasha ganacsatada marti sharafta dhammaantiin ugu horeyn asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu annagu haddii aanu nahay beesha reer xareed waxaanu soo xulay Yahya Ararse Aamin oo halkan fadhiya oon xisbiga u keenay xisbiguna inuu naga qaato si fiican u nooga qaato ayaan isaguna ku guubaabinaynaa aanu soo rogrognay muddo sanada ama ka badan waxaanu isku raacnay inuu nin u qalma yahay xildhibaannimada waxaan maanta wadnaa oonu soo gelbinay Yahya Abdullahi Aamin oo aanu soo xulay oonu in badan ka shaqaynaynay oo aanu yacni hawl beesh raaxad isku raacday horta Mujaahid Yahya 4 sano wada shaqayn jirnay maanta se dee waa kama dambayntii oo ninkii aan isku wada raacnay ayaanu halka keenaynaa awal waa la kala baydhbaydhsanaa laakiin maanta waa midda keliya aanu isku raacnayna waa Yahya Abdullahi Aamin inuu na masilo intayada iyo inta dibadda ku maqaneen anigu u hadlayo haddii aan nahay beesha xareed bare waxaanu ku kulansanahay oo naan ku kala hadin musharaxnimada Yahya Abdullahi Aamin idinkana waxaanu idinka rabnaa inaad ku qaadataan gacan inagoo dad badan ku gelbinayna aan soo gelbinay
oo aan keenay xisbigeenni kulmiye aan keenay xisaabtiisu kuma jirto waa xisbigeenni aan keenay oo haddii alla idhaa aan dee iyaga inaan ku wareejinno doonayno waxaan idiin sheegaynaa muddo badan baan annagu arrinkayaa wad wadnay kulba dhan buu ordayay kulba dhan buu ordayay waxaan isla garanay haddaan rabeesha reer xareed barra nahay yaxye aamin yaxye araarse yaxye cabdillaahi aamin araarse ninka ku naanaystuna tahay yaan isla garanay waanan idin hor keenay waa nin mas-uula waa nin adduunyada la soo dhaqmay waa nin kulla bacmashari soo galay kulla adduunyada kale la soo dhaqmay shaqaale kale soo noqday xilliga uu wax qaban jiray uu wax tari lahaa uu arrimin lahaa ayuu joogaa waxaan ilaahay ka baryaynaa inaad naga aqbashaan oo dalkiisana u shaqeeyo gabagabadii muwaasibadaasina waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada somalilan haye kulmiye axmed cabdidheere waxaana u sheegay beeshani in ay ka aqbaleen musharaxnimada yaxye araarse waxaan idinka mahadnaqayaa dhammaan guulihii xisbiga kulmiye gaadhay gacantaa ku lahaydeen xisbiganu ma aha xisbigaa odhan lahaydeen naga guddooma waa xisbigiinnii guulihii xisbigu gaadhayna waa idiin taallaa waa laydiin hayaa abaalkaa waxaan filayaa ka dambana in laydiin hayn doono xisbigiinna taageeri doontaan xildhibaanka maanta ah wadaan xildhibaan yaxye cabdillaahi sidaa aad tidhaahdeen oo xisbigiinnii u keenteen ayaa laydinka guddoomay inaad soo xushaan yaxyena aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa cabdirashiid cabdiwahaab xuseen universal t v baasanad cabdirashiid markana koonfur afrika mid ka mid ah waalidiinta dhalinyaro la sheegay in tababar loogu qaaday dalka dibaddiisa ayaa isagoo ku sugan magaalada johannesburg ee waddanka koonfur afrika waxa uu ka codsaday dowladda federaalk soomaaliya in ay la wadaagto warbixinta ku saabsan wiilkiisa uusan arkin muddo laba sana wariyaha inoogu soo warrama johannesburg mahad stila ayaa warkaa inoo soo diray maxamed xuseen jimcaale oo ku sugan magaalada johannesburg islamarkaana ah aabbaha dhalay cabdishakuur baakat ayaa sheegay in wiilkiisa ay ugu wardambaysay laba sano ka hor isagoo loo qaaday dalka eritreya si uu tababar ciidan halkaas ugu soo qaato magacaygu waa maxamed xuseen jimcaale waxaan iga maqan wiil la yidhaahda cabdishakuur maxamed xuseen oo ku magac dheer baakat waxa uu iga tegay south africa aniguna hadda waxaan joogaa south africa 17-kii ayuu wuxuu iga tegay south africa wuxuu tegay muqdisho lix bilood kadib waxaan maqlay inuu ku biiray ciidamada dowladda soomaaliya qeybta nabad sugidda sida uu ii sheegay sawirna waa ii soo diray kadibna waxaan maqlay in loo qaaday eritrea maxamed xuseen jimcaale oo horey uga tirsanaa ciidamada qalabka sida ee dalka soomaaliya wuxuu ka codsanayaa dowladda federaalka ah inay meel ku sheegto dhallinyaradii uu ka mid ka ahaa wiilkiisa cabdishakuur baakat ee loo qaaday dalka dibaddiisa si ay u soo qaataan tababar ciidan waxaan codsanayaa waxaan maqlay ciidamadii halkaa la deeyey inay wax dhintay iyo wax dhaawacmay yihiin ayaan social mediaka ah waxaan dowladda codsi u dirnayaa anigoo ah askari usoo shaqeeyay oo waddankiisa xaq kule una soo dhaawacmay dowladda aan codsi u dirnayaa inay iiga soo jawaabaan inuu nool yahay iyo inuu dhintay ninkaas ayaan dowladda codsi u dirnayaa soomaaliya waalidiinta caruurtooda ka maqan yihiin ee markii ugu dambeysay tababar ciidan loogu qaaday dalka soomaaliya dibaddiisa oo soo badanayo kuna sugan meelo kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada johannesburg ee dalka koonfur afrika ayaa dalbanaya in dowladda federaalka soomaaliya ay meel ku sheegto raqya ruux halkii ay ku dambeeyeen dhallinyarada soomaaliyeed wallaahi dareenkayga niyo nin dee baa taqaanaa qof waarida oo baalka maxaa ahtay dadkiisi maqay nolaya geer midna aysan ku xisaabin waad adigubu aad garan kartaa aad baan ula murugaysan yahay inuu dhintay inuu nool yahay qofka hadduu dhinto waa laga samraa haddii aadan dhihi karin meel heblow joogaana dhibkeeday leedahay haddii laleeyahay meeshii qeyladhaana ka yeertay meeshii ilmuhu jireenna dhibkeeday leedahay dabcan waxa weeye aad iyo aadan ugu murugaysan murugaydadana ilaahay weyne waaxid ka ahay
هنگا سمسیو و بال کی محاها دو دنتی هدیو نولیانا الله نوسو سالو اینکستو دولت سومالیا ایشکتی این ایسن جرین ایدن سومالیت او توبر او جوگی دلک دیبت دیسا او کدگالا مای گودها ایتوبیا حدان مجرتو عدیم اللحریرا رقی روح کسابسن دلن یرداس لشاگی این لو قادی توبر ایدن او دیبت دا اه مهد محمد شیخ یونیفرسل تی وی جوهانسبرگ کنفر آفریکا مستند مهد حزبك أعد سومالي لان أيا شاعيي ميد كاميدا مشارحين تا أغاقب غليسة دورشادة غلاها ديگان كا اي مغالا دا هرغيسة وريهنا مغالا دا هرغيسة إنوغو سو ورهو مقتار إسماعيل علي أيا وركاينو صدره مناسبتنا لغو شاعيني يي مشارح نمدا حلدبان اي غلاها ديگان كا مغالا دا هرغيسة ديغ تاما عابي أيا وحاكا سو قيب غلي قدوميا حزبك أعد انجنير فيصل علي حسين ye masuuliyiin ka tirsan xisbigaasi uqaal wax garad aqoonyahan dhalinyaro waxana madashaasi hadalka jeediyay gudoomiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka oo cid engineer Faisal Cali Waraabe ye masuuliyiin ka tirsan xisbigaasi dadkii hore gali jiray ee loo kan waxa way qof uu kiyo macalina kiyo baa mishariya oo shaqadiisa haysta inuu loo kan salka gala weeyo oo uu galo magaalada uu degan yahay wanaageeda inuu ku kordhiyo rayigiisa laakiin ma inuu soo shaqo taga ma maga walow soo shaqatay si taa loo yaray walaa yaray 17 laga dhigay hadda waxaan doonaa 17 qof oo Hargeysa ah oo xilkasa oo magaaladeena walaa nagu qoslaa dadku way yaabaan markay soo galeen Hargeysa waxay raahan nin baa yiri markan airport ka soo aan soo dhaafay baan isla hadaan hayn lahaa bi warqad aan ku ixtiraaf lahaa Soomaaliland waan jarjar lahaa bi dad magaalada hagaajin kar way maqan baa hagaajin karaya maanta beeshiin halkan saddex nin baa taagan kulli anagu saanu la socdo de inay dinu hiilisan ka isleedihiin oo xildhibaan keenana inuu wax u taraayo dalka iyo dadkaba inuu taraayo waxayaguna goobtaasi hadalka ka jeediyay uqaal aqoonyahan waxaanay sheegeen in isku raaceen artaagoogu musharax deeq jaamac aabi inuu u tartamo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ninkan deeq leeyda jaamac aabi ee halkaas jooga maanta waxa la sameeyay shan nin bay hayaan shan nin oo reer Axmed ay hayaan shan tuna kala reebay ilaahay iyadoo la kala reebay nimadii kala ilaahay deeq baan uga tarasin een hadaan la bedel kale iyo farni basdi lahsay la dadka gacanta isu diibay oo nimankiisa shaaciyay ee muddo badan sugayay oo ina yar riidi sanan u yalay gaay inoo ka rumaynayna soo dhawo musharax garabkaaga aan taaganahay gacanta midigeed haysata ayaanu nahay rag iyo dumar sadir iyo kabiir musharax deeq jaamac aabi awad ilo xog kala siyaabo soo saaro عاشي أحمد عاشي أو كميدا مشرحين تي أوتنا زولي مشرح ديق جامع يو مشرح حلدبان قولها ديقان كي أرقيسا ديق جامع عابي أيا يقونا قوب تاسيكا هاللهي أنه كلي وحقوها دي دونا أفقا مشرحين تي تنازو شي أو تنازو شي ديق جامع عابي إنو النوضو نكا كرياتا أبنوين تبير أحمد نور أمتان دورا kula deegaanka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha isku jira ee Arabiyad Warbale ee ka soo qayb galay xafladan ee laga atiibay codsigaayaga ah in aanu ku saacilo in aanu lahayn musharaxa oo weyn halkana ay u qaasu taani si weyn inay u adeeyaan reerka in aan lahayn musharaxooda kaliya waxa kale oo aan halkan aan balay uga dirayaa in allaala iyo intii iga tanaasushay ee ay koob yihiin shati musharax ee iga tanaasulay musharaxnimada iyo hankoodii ay muddo badan soo wadeen Muqtar Ismaaciil Cali Telefishka Universal Hargeysa markana magaalada Burco shirkadda Tayo ee dawooyinka dabiiciga ah ee herbalka wax soo saar cusub ku sameysay ayaa waxa ay soo bandhigtay dawooyin hab casri ah ay u farsameysay oo ay ku soo bandhigtay shirkadaasi carwada sagaalad Somaliland oo wali ka soconaysa magaalada Burco
wariyaha halkaa inoogu soo warraba ayaa warkaa inoo soo diray. iyadoo aynu ku jirno maalinta afraad ee bandhiga carwo ganacsiyeedka Soomaalilan oo noqonaysa tii sagaalaad ee lagu qabto magaalada Burco, islamarkaana lagu qabtay hotel Golis ee magaalada Burco, ayaa saaka waxaanu ku suganahay xarunta Tayo Spaces ama meheraddii ugu horreysay ee heer bala ee ilaalisa dawo dhaqameedka iyo geed kuleylada ee laga furay magaalada Burco. waxaanu saaka la joognaa milkiilaha meheradda Tayo Spaces Aamina Aadan Diiriye, iyadoo la galay maalinta afraad ee bandhiga carwo ganacsiyeedka. Aamina, ku soo dhawo telefishinka Universal. Telefishinka Universal oo mar walba aan magaalo qayb qaata shaqooyinkeen, iyadoo cid kastaaba ay ku soo bandhigayso productigeedii iyo businessyadeedii khaaska ahaa ee halkan la isugu keenay si wacan waxba loo kala iibsanayaa maasha Allah. Haddii aan idhaahdo maxaa anagu maxaanu kaga soo qayb galnay, waxaanu nahay xarunta maxay ahayday Tayo Spice oo maxay ahayday ah xaruntii ugu horreysay ee laga dhaqan geliyo ama laga hirgeliyo gobolkan Togdheer magaalada Burco, iyadoo oo ka fiirsasho iyo maxay ahayday aad iyo aad iyo aad tayadeeda iyo loo ilaaliyey oo aan maxay ahayday markii horeba aan naga sabiirayaasu lahayn. Waxaan ugu bashaaraynayaa dhammaan marka ugu horreysa Soomaalilan iyo inta af Soomaaliga ku hadasha dal iyo dabeed meel kasta ay joogaan, haddaa Burco timaadaan ha moogaanina Tayo Spice iyo Jamila Herbal. Jamila Herbal markaan leeyahay waxa weeyaan kambeni isaguna Soomaalilan raho ka hawlgala magaalada Hargeysa, kaasoo aanu isla yeelanay xiriir ganacsi. Alxamdulilah, iyagana waa yeela productigoodii Tayo Spice iyo annaguba waxaanu ka shaqaynaa dalka gudihiisa aan wax ka soo saarnaa warshadihii iyo maxay ahayday iyo waxqabadkii ayaanu maxay ahayday isku kordhinay si aan tayada iyo suuquna maxay ahayday dadka ugu kicin ama maxay ahayday aana tayada hoos ugu dhicin. Maasha Allah, alxamdulilah, weliba waxaanu kaga qayb galnay inaanu keenay safar cusub maanta oo maxay ahayday sabtiya safarkii aan ugu talagalnay carwada una soo gaadhay. Weliba aanu qiimo dhimis 120 samaynay. Weliba maanta oo sabtiya qofkii 3 shay naga iibsada waxaanu siinaynaa shay free ah. Dadka dhaqameed marka lagu leeyahay ama xawaashyo tayo leh lagu leeyahay, ma aha inay dhadhankooda kaliya la yimaadaan cuntada ay dhadhankooda hagaajiyaan, laakiin waxay kale oo ka daway yihiin waxyaabaha xanuunada fayraska maxay ahayday oo kale maxay ahayday kaalshiyan bay leeyihiin, waxay leeyihiin maxay ahayday xilliyada qaboobaha oo kale lagu shiro qaboobaha sida sinjibiisha oo kale, xataa haddii carruurta caanaha loogu daro ma arkaan balqan iyo hargab iyo waxba ma arkaan. Dhirta lahubo ee tayada leh mujarabka ah la badsado isticmaalkeeda, waxaa intaa dheer garimadii dabiiciga ahaa ee dadku maxay ahayday jidhkooda soo celinayay, waxaa intaa dheer dawooyinkii timaha soo celinayay maxay ahayday saliidihii timaha soo celinayay quruxda ahaa kuwii jidhka maxay ahayday jidh xanuunka loo isticmaalayay nooc walba. Aamina, saddexa cashe ee haray carwada bandhiga carwada maxaad macaamiishaad fariinta u diraysaa waa maxay? Horta maanta oo sabtiya waxaanu samaynaynaa qofkii wax naga iibsada waxaanu siinaynaa shay free. Waxaanu dhinay 120 baanu dhinay qiimihii la siin jiray alaabta. Alaab cusub oo iminka tayo leh oo cusub oo iyadoo carwadan aanu ku bilownay baa taala, iyaduna oo aan hore loo arag oo cuntada nooc walba loo isticmaalayo. Sidoo kale xarunta Tayo Spaces waxaad ka helaysaa agabka dhaqanka sida huga la xidho iyo agabka kale ee lagu isticmaalo guryaha. Shirkadda Tayo Spaces oo la sheer ah ama la howl wadaaga shirkadda kale ee Jamila Herbal ayaa si weyn uga dhex muuqatay bandhiga carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Soomaaliland oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdishamed Axmed Yuusuf, Universal TV, magaalada Burco. Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal studiosa magaalada Muqdisho. markana akhbaraadka dibadda, madaxweynaha cusub ee waddanka Mareykanka ayaa raalligelin ka bixiyey ciidamada la sheegay in ay seexdeen goob baabuurta la dhigto oo ku taala xarunta Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka John Biden ayaa raalligelin ka bixiyey kadib markii qaar ka mid ah ciidamada qaranka Mareykanka ee fadhigoodu yahay xarunta aqalka Mareykanka lagu soo qaaday sawirro muujinaya iyaga oo jiifa goob baabuurta lagu baarkimo ama la dhigto. In ka badan 25,000 oo ciidan ayaa la sheegay in magaalada Washington ee waddankaasi Mareykanka ay sugaan ammaanka caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Mareykanka.
جون بايدن ایا که صدای مذاحده ایده مذا قرن کاین اور لگلین کبهیو آرینتا اسلام رکانا سوچه دیه و حالا قبتو حالا داسی سید لگا صاحبتی ور باهیم تجده ها ادال کاسیم برکن کا حاس ک کوبات مذاحونه ها دال کاسیم برکن کا یا باقته قرن کم دا ایده مذا و حینا اگو مهد علیسی دادال کودی کو ادنا حقی جنت املیگا و حینا هدیت ahaan u siisay buskud laga keenay aqalka cada waxaana doonayaa maanta in aan idinkaga mahadceliyo sida aad uga shaqeyseen xaqiijinta amnigayga iyo midka qoyskayga ay tiri xaaska u dhaxday madaxweyne Biden. ugu dambeyntiina waddanka Ruushka booliska dalkaasi ayaa xirxiray dad mudaharaad ku taageeray hoggaamiyaha mucaaradka ee waddankaasi Ruushka. Booliska dalka Ruushka ayaa waxa uu xirxiray ama xirxireen dad marka ka qayb qaadanayay banaanbax lagu taageeray hoggaamiyaha mucaaradka waddanka Ruushka Alex Navalny ka oo dhawaan ay soo xireen ciidanka amniga isla markaana dhawaan la qabtay dad ka badan 12 ayaa xabsiga la dhigay xilli banaanbax lagu taageeray hoggaamiyaha mucaaradka Ruushka Navalny ay ka qayb galayeen booliska ayaa kala ceyriyay dibad baxayaasha isugu soo baxay bariga dalkaasi Ruushka dad badan ayaa waxa laga kala ceyriyay dibad baxaasi 12 ka midahna booliisku ayaa qabqabtay ninkan ayaa si weyn ugu soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin waxana xabsiga la dhigay isaga oo ka soo laabtay magaalada Berlin ee waddanka Jarmalka. Gudahan inta ayaan ku joojinayaa wararka telefishinka Universal tan iyo kulanka dambe. Never get you.